maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadlay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyay maamulka Somaliland oo ka waday deegaano hoostaga gobolka Sanaag. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulku si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanka uu qorsheynayo maamulka Somaliland inuu ku soo qaado xuduudka uu maamulka waqooyi bari la leeyahay Somaliland. war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka waqooyi bari uu waajib ka saaran yahay ilaalinta karaamada iyo sidoo kale badqabka shacabka waqooyi bari ee Soomaaliya, isla markaana aysan aqbali doonin in lagu soo duulo oo dhulkooda la qabsado. sidoo kale waxa war-saxaafadeedka lagu xusay in wixii ka dhashay dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado xuduudka labada maamul ay mas'uuliyadeeda qaadi doonaan maamulka Somaliland. sidoo kale warqadan ka soo baxday maamulka waqooyi bari ayaa waxa baaq lagu diray dawladda federaalka Soomaaliya, qaramada midoobay, midowga Afrika, IGAD, ururka jaamacadda Carabta, iyagoona ugu baaqayn dhammaantoodba ay si wada jir u cambaareeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan oo maalmihii ugu dambeeyay maamulka Somaliland uu ka waday xuduudka labada maamul. sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu xusay in maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya uu u taagan yahay xasiloonida geeska Afrika, isla markaana uu aqbali doonin in colaad la kala dhex dhigo shacabka waqooyi bari iyo sidoo kale shacabka Somaliland. war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay in maamulku uu diyaar u yahay inuu nabad kula noolaado dariskiisa, isla markaana uu diyaar u ahayn colaad iyo dagaal dhex mara maamulada dariskiisa.